وأكو ما إذا لو قد بقي الدنك آخر زمن إنا تاوحان قرتك دوق بلو عمركو يري صادق جانا اسكو كاديو اسكو حار وايد انك لو بنكاس مدحوينه ايدا دعا قبوا كلمة حلال اسق اسمع اركن مرو يرا هو اسحران مرو كدب قايلي ما دوق بلو وقت جي دمايو ودقاق دونا اريا مهمه انيا مديني دمارك مونكا ما هاسكو نيكاينا يا حرتي ايه يا انا ما اسكلا ورتا اسكلا هرتا جبرتا ان قلدانو قي قي ليسو يوتيوب كا سنة ان لغا داري احلو يا اباي هار اتاك يوكو قد عن حمر دول نينكي سا او هار انو ما ارانين اباي اگر ديگو موسى ميشي سيا لغا سو برسد قحوتي اكو تهي محاكو دا ايشك انجريسك انا اداري معاني وريين مذا سي شرف لقوة دو هوي يمرحان اسكده بوريغا اسيدي ري وريري قبطه ما عنداي ميلكا اغنبا كار اشهدي لا تورا فرماجي يود ما حمر لو جوغا let's say ان لغا راي let's say ان لبحي ايرا عارا قف وحكو فال ايسا مال ماغا عنو قراعا يا مروق نغو هاي عنو عادي ماشا عاد نف نفسا ايسا آبايا والله بلا ما ترسند عادي ما بانو ترسند بوحو يرا برترن انك بوكو ميالا تاسو كالاتا قبر اساقاي tarasii waxa idinka joogan laba nin oo waalatay oo qoy laga diiday Ethiopia ka imaadeen Ethiopia oo noqonaa baa caadi iska dhig dhulka dhab dhe ya marti adab daran ha noqon jumuuridiin barakeysnaado moosu kuni kina idin sugeys idinka tiini buu wax ma kasoo qaban maxaa tan ku farxaysan farxad ay ku sugnaa maasha ku nooshaa markay maabka adduunka kaga taal I just feel sorry for you oh waxaan kala arkay oo aan aad harto inta oo xambaleenaya awu kar awale walaal harto ilaahay ma qadirtis abo hostas ku jacal ma aan adig ya ya marka in aabo sheekan ku haya abu kareto abu kareto abu karuchi sheekan ku haya adi i saaxiibka ya yarka naagta isaaqa dubay ya cunugiisa dhabarka ayadoo ku wadato umul ayadoo ama aragta oo biili waay wuxuu saaka soo qoray 100 sano dambe sii joog farmaajo nin adiga ku dhaama ma lahan us hadis basaas aaminsan yahay run ilaahay hadis sheegay ayantan markuu soo rooray ingiriiska maxaa aan kaaga fiirsada abdinaasiro ina ismaaciilo ina adeero macaano ninka ragga afkiisa dhagtiisa ina ismaqlaan wa farmaajo hadaa la jirtid niyaho banaanka maxaa ku keenay hadda game ki champion league mu ku jirtid how come you are out ya qoloyin ki ni ab abada ayanta waxaan u maleeyna alta pressiona idin soo dhawmaana baqde daqde baqol sana kala si joog maxaa ustu kamool dhashe tuki oo waxaan sheegaa xayawaanka ayaa tuko oo nool nool ma ahan oo dadka neenaas la baxma maxaa abdullah farmaajo hadda lixdankiisa waxa way kisto ayaa la jirto marka asaga boo baqol kala markuu si joogaa tukamiya tuke tukaha lam boqol iyo saddex boqol gaare it hurts my feeling la nin cilmi leh oo dhahay adigu wax ku dhaama ma leh haddana banaanka la soo dhiga expired you have been thrown out you are the weakest link aa lagu dhahaa bax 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 danahaaga waa lagaa soo gaaray nahabnimadaada waa la qaatay brother nimankaanitood lacagtooda bangiga u taala xamar xataa hadduu hawiye ama jinni ama jaan kale ka noqdo waxaa ka go'an inaanan maxaan ku dhahaa la dejinin xamar dadka caawa inta xukun heleen afar sano beesa ka buuxsada ninkay dili karaan dileen naagtay dili karaan dileen oo aanan la dabagelin ninka maanta dhahay asagoo islaan maalin ramadaan boqol kaloo sano sii joog ciqaab iyo cariir maahano shuran shurtiinii ciilaneed weriyoo dhan waa la sheegay waa wada ciilantihiin for whatever reason obviously abukar cawaal maxamuudyada waa ba who is counting abukar adiga ii duqbilow ya xamar sida asaga looga maaragta looga vietata looga dhigo idinkana la idinkaga dhiga markaa soo galaysiin visooyinka oo soo gadanaysiin nahabnimadiina qaati bilahan ka taagana for the past 4 years hadda adoo ingiriiska joogta waxaa keenta sidii tukii inaa u duceysada tiraa boqol kalsi kaal adiga nafta intaa qabata marka laga siibo intaa ilaahay ka soo qaada adiga soo noolay inkaara qabtaa wallahi bilaa wax ku habaara ma aqaan
waxaa ogaadeen u sheegahay sida u taallaay in abuukar gacalnaaghe hooyaday ma tihid saaxiibta ayaa ta cabdinaasiro aboo saaxiibta mi wallaahi wejigaa iga fiiqin aboo wallaahi bilaah waxaan aboo markaan dhiman rabo ani hadda saaxiibaa ii soo raadsan walaalo waagaan yara xaggee jirtay markaan nacfiga lahaayoon wax dhaldhali kara xaggee jirta mugee dhasha naga istaagta inaadeeroo ma saaxiibsana saacaddan ani calool xanuun ha igu ridin waagaan yaraa ii gadaal shalaay waa shay xaaraane gas ii sii saaxiibo canfarta miyaad jeeda maxamuud cabdiraxmaan oo maandhow horta koo minca inaad suubis ma fiicno aboo wallaahi bilaa inaan ku karbaasho ma jecel ramadaan waa kaa qaleena ramadaan mubaarak yahe ilaahay wejigiis nin dhanoo weyn oo wax soo qora haddana meel u socota la ka siin waraabeella kiin tuuran ilaahay wejigiisa ku jecla ilaahay wejigiisa ku jecla cabdinaasir aadan cabdishakuur wuxuu fujistay sawiraantii cabdishakuur aboo macaano ninka nin rag waaye daadi naagahan meelaha isku qarqarinaya ma ah waa ninkii la yidhi xabad maxaa isugu dhigi weysa cabdishakuur maa la gaara geesiga birta ahee ubahoba guushiyo gumaca uu bareere heestaas markii la alifaaye abta cabdishakuuriniya meesha la ya maalinta tabeela camalan ku dhaa asaga iyo ninka la dhaho barack obama 2.0 waa kay khayre khayriya asaga geesiyaasha oo gumaca isku dhiga waayo ma dadkaas faraha baa looga gubtay faraha I have to igaarka waa taqaaniin habargidir waa anigana habargidir dhinaceeda layga maro khambalaf aan dhahaa ha marka lasii maraayan sii suuxa that was kaftan ayey please take it easy hooyoy hooyo waa lama huraane while I'm taking easy abaayo ilaahay maqaadirtiis ramadaan waay kow dheh wixii jecesha iska soo qor adi mucaarid ahaataya muxaafid iyo mucaarid dhexbartankooda joogtaya haddii xagga loo tuurana hay-adha haddii inta loo tuura hay-adha ana hal waxaan kuu sheegay aabaaya goofka unukaale ya I will take it easy and you better be taking easy adigan kun qofa dhehes hal qofa oo buuxadaher idinka celinaysa yarta caadi iska dhigno abaaya numberkaaga dhuuqso abaaye calool jilaaca iska dhaaf meeshaan reexa mara jooga abaaye anaka geel iyo macragta iyo bidaar la beeray agli maada fakara ku dhalanee brother waa ku soconayaan ku dhaa ii sister caadi iska dhig hooyo waa la muuraan magacyadan feegan ilaahay amarkiis maba kugu haysto waaba ku baloogilaa maahane waxaan isleeyahay shaydaanku waa xeran yahay gabartaan khayr leh ka filo alla xareedo waxaan aad ugu faraxsanahay horta inaad cibaadada markaad aniga ii aragto aad soo xasuusato I'm so proud of me aboo ilaahay maqaadirtiis adiga iyo kuwo kale waa idin muslimiin marka aniga aragtiin ya hooyo maca hooyo iska cibaadayso maxaa adi korso cad maa ku tahay diinta islaamka aboo eebooge xareed maxamedo habartaaye adoogaa diinta adi korso cadaa ku tahay maa lagu yir dadka u dig maa lagu yiraadi ma soo manid adiga ma ilaahay wejigiis waa iska kaa weydiinaya lacala maxaa xaala maa geed kaa imaada jofano lisa iido yuusuf geese ariki aakay ka salaam iido alla qabiilku dhib badanaa istaahilay weli waaba iisii sheegeebo wejiga intaa soo qarsid waraabo islaxo kaala kaala gooflaanka gal caku inaag suurooto oo haddana ma iido maxaa ka hadashiinaa alla qabiilku dhib badanaa maxaa kaasoo cabaadsiinoy adi saliga nebiga maa inta ku wada abaad allahuma salam sala calaa sayidina maxamed hoogtaa oo ba'da adooga banya waraa naagtan la wujiilo waa in abuukar gacal naagtan goofka iska leh dhashi mataan cabdilasalaama alla war maa la wadaa nabiil jaamac eebowo ina jaamac cujube goofki iyo dameerkiya laysku haystaa beri maxogaan yaabana lagu haystaaba anyal madiinan taaganaha iyo dameerka muunka xamar anaa iska leh habarti iyo odagii dacwo ka qabaan salaan allah kugu taallo nulla oosta soo qaado talaal waa in la fiiriyo abtirsimahaada afar oday mugaa sheegta haddii lagu kasi waayo bitigaa ibaalashaada qabta abay dayaaraddii iyo baabuurkii ku keen ma shaqeeyaano gadaal ugu naqo walaha waa lakala baxaan han ku dhaa jibal isgelinaa jib xamar anaa iskala dambeeya wuxuu yidhi awooga cigaashidaad wuxuu dhahay alla kurtunoosaan ku moodaya mise saad noqota mise saan loo noqon doono ma reexaan madaxa ka waalan dambo xil loo dhiibaa tirsimo tirsimaan ku dhahay soddon sanaha raa buuxadaa here macaanto
inkastoo adiga ilmo abgaala aad atiro ilmihii diidina korsatid bikaash hawiye ka noqdeen waxaan aad uga xumahay hooyo ilmaheeda kala qabiil ay yihiin adiga horma ma baranina maan dhahay farmaajo farmaajo adaabta ma kuu qaadi doonaa bil ramadaan aad candhuufo tufaysa ood qaawan tahay ood maxaan ku dhahaa liilalow lowlalowlow ahoy daaro dembi kaama tirtira maan bay caga dhigo sidoo aniga hawiye iiga tirtireen maarag aniga ofkaan leeyaalin taaganay dacna waxaan tumaay waxaan cunay ma ani han taaganay maha muhu mihi maha maha gada maha aabba buuxa daahiray salaam allah kugu taal all the way from australia aba maal maalmaha ka mida ingiriiskiina isku aragna ay ducee dhal farshiide salaam allah kugu taal macaante salaam allah kugu ilaahay ha ku dheere kobataa kaleho dhadheer bal meelaha say bisha ma I don't want to look at you like that, Abba. I want to look at you like my equal. Yaade, formaggio wa se ne andrà. Amor mio, lui ti dirà ciao. Adle ingriski i fantaxda ad wenta, odo mu'arda. Wa ino baraha magiisiga. In the meantime, ilahi wajiga sa kuja, ani ad meel makala tagina, Abba. Ya? E ilmahaga edu, inten kala tagina, anna. Wa kugu qasbanna hai. قصباً عنا وعن أمنا وابكو قصباً هذا الماء أبقال على موت فرماج مركا كسهرته وكو قصباً تا you have to be أنا جينا نصو ناقص وكو قصباً تا أبا فرماجا قرن لقيا أسكرتا حمر لقيا وحاس أبا هبينكي هايسكو سيحين because وحا disappointment تاكو سو سعد ربي إي رسول أبا بدون ibriyektin antibiyotik waxaas dhan waa idin hayna ba hatta anti corona ku hayna marka ma anto aad iska kala yare ceeb waa hadda ramadaan lagu jiraa 15 ka hore maxaan ku dhahay ii sheeg duceyso waxa tiraada ilaahu dhigi cabkan mingista u yaalahan itod ilaahu naga qabo ilaahu dhigi hore u daadi rabbi oo kaca ninkan u ducee ma anto u ducee habaar maba naga mudnaba anaga maxaan abdullahi farmaajo ma anday u ducee adiga ii duqbilo ee ninka boqolka sano rabo inuu joogo meesha ma aqaan hadow tuka xala ka dhigay Nasir Ismaaciil saan hada aqli ma ka tahay mise hawiyuhu ku xumeena poverina professorka professorka banaanka al soo dhiga professor inaa bukur gacan la iga dhe iska qayli hooyo ilaanta abaayo abaayo waa runtaa dabadeena waa madowdahay haddana anoo dabadeeda madowdaha adiga iga maarmi lacda ayaan darasa kuma eka hooyo waa lama huraane magaciya soo bedelta kalsooni darro nasabiyadaadi kuma faraxsani dabadeeda madoobeynaysaa sida inaad adiga ma aqaano Faransiiska ka dhalatay inaadeero daawada labada jiig intaasaa u kala qabatid ma aragta hangool gelisid dhinacyada ka soo cadeey dabadaada maandhay ani tayada madow ma aragta wallahi bilaa qaarada Afrika oga imid abaaye I'm so damn proud da inaan ka madoobahay I'm so damn proud in a nasab iyo hasab oo waxan ku dhahay binti islaama ahay unlike you abba ya kalsooni darro igu jirto mid gana isku ma dhiiban xariyahana ma fadhiyo abba iska candhuufo tufaha haad suube had xaq adi hadda maxaa u malaynay waxaan qashinkan aad soo qoreys dabadeed inuu hawiye oo maxamed ugu maado horeen keep going fiiriha adiga inaa cabaadayo horta awada ma ii wehel yeelo haysido miiga maarmi weynino oyin emoji la soo qori laheeda dabadeeda la cadaan laheeda dabadeeda la bulug noqon laheeda horta adiga ma ila hadlo sidoo aniga adoo laan dheera ah anoo dabadeeda madowda oo dameeraha dhaamiyo hawiye xun ahay abaay miiga dhaqmi weynno awad miiga soomi weynino horta diray ya maskaxdaada ma dega horta ay ma ka keen ani istiil waxaan ku leeyahay ramadaan kariim macaanto ay dabacade salaam ala kugu taal macaanta adiga iyo dabadaada cad ilaankaaga dheer ma aragtay baby, you going down so badly. Yeah. Hoyo, waqtigi la fanfanaay hoyo waa lama huraan. Waqtiga qofqofaysan abaay, laankeena dheer oo mid gaal isaga dhiibay Toronto, Columbus, Ohio, abaay, Buffalo, Buffalo yaal. Time is up, baby. Tick tock. Tick tock. Honey, dabacde.
maba ku balooga adiga cawada camal iyo iidi iyo waa kuugu baashbaashaala I just wanna see iyo dabadaada cad miyo minal ayaam ya halaha anoo labalaba ma aragta naag weynaa tahay oo lasoo dirsaday haddii la rabo hooya ah isku shiix shiirkaaga urso nacas yahay meelaha ha cabaadin waaba u jeedaa inaa hawiye ahay xaadiga ag qabee maan dhahdaa igu jira racoohays jufanoo lisan kuma dhihi kara adoogay abukara waa allahu naxariistay gabartaa miskiinta ah waata xafajiq igu soo mara hooyo lama huraan waaye hooyo emojigan ooyinta ma aragtay waxaad aniga ii saadi hayso maan dhahay faraqaaga calooshaada inta naceeb aniga aa ii hayso in la eg anaa ku jecel aabbaaya cafi caafimaad saanaaba cafis iiga tahay aniga hooyo waa lama huraane kalsooni darro kugu jirto dayn maan kugu leeyahay mise shan jeero horaan ku balooga so this was the only name available hooyo waa lama huraan maan dhahay haddaa saasu og tahay hooyo e o oy meesha aniga ma aragtay miseriga aa ku jirtid I have to be your company abay there is no other way that you can live without you insulting hawiya aad ba haddii fiicanta aan maxay soo xasuusatay tacbaane calaa xaaleya qaabla arkuwaan yaala hadlo laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah salaam dabaa madow maba ka daashin miya jinni kuu salaa allah kugu taalo ramadaan waaya hadda ma soo xasuusata haniyo marka anii aragtay ya hooga aniga habeen madooba ii tahay don't you worry about ramadaankeyga eebo ilaaha igu leh maxaa taxi maiga qaada ani hodan guuleed annagaa ku jecel xabiibti waa ogahay macaane bishoo ku rabta wuxuu yiri ninka bakool maxaas kaa tara dabada inay madowda anaab u sheegaba kuunta kiinta adeerkay ah maxaa umalaysa aniga ina carabka imaadaya ya oo boonta maal dhasha camal isku dhiiba all the way columbus ahaay abaay maymaymay been kuu sheega jareer jareer dhasha ah habiyaan isku ah macanta anii futadeeda madow kaal arag qarxid balb meeshaa kashidana cadeebool dabadee madow dameera dhaamiyaa sankeyga daaqadaa laga kiraysan karaa jareer jareer dhasha aan laga jareersaneen gobti galmaax yoonis goofka aabbaaye anaa iskale adumahaas futadaa madow iyo carabaan ka imid iyo ibni haashimaan galaada adiga meelaha gur yaan kugu arka suuqa bilaajo iyo boon dheeri iyo adoo maxaan ku dhahay baqbaq iyo adduunye aroorsanaa iyo caloole wara xaaji jinkus gas iisi ani ha igusoo suuxina ramadaan adaas kuu yahay hooga hooyo waa lama huraan waxa waaye maskiinta misery ay ku jirtaa ninkii taraagaas ka raacay ilmihii qolalkay kasoo kala xirteen waa ku qasban tahay gabar hawiye inay waqtiga isaga soo gaabsato baby gabar sideeda kale afkan quruxda badan leh ya macanto ilkaa lakab kale iska ilaali ha igu walicin anig yaaye sanaa allah kugu taal wallahi bilaahi no bad feeling baby girl farmaajahaaga bidaarta beerta ma aragtay baby girl qayd intaa usoo gadatid xambaaran ku dhaa ilaa ii gada ii garbahaarey baby goofka laakiin anaa iska lahaniye nothing personal yahe budki barkaan la duuliyay waa baarnamaanka leeyihin gabartaan maalin la duuliyo waa barkaan la duuliyay iyo maalin la duuliyay laba walaale waa aabbaaye barasho wanaags casharkan waxaa la dhahaa unukaa iskale goofka buuxadda aher iyo adigana umbel joorna waa is arkaynaa meelaan hilib geel iyo ku cuni doonaa iyo kurs iyo wareba yaa macanto walahaba waxbaha isqafiifin anoo futaday madowdaha ma aragta waa is arkaynaa maalmaan ani ilaahay amarkiisa ilaahay waxaan weydiista maba ii diiday da cad hore ii dabo ahay futacade salaan allah kugu taalo macaante aad aad baan kuu salaamaya salaan gobeed baan ku salaamaya gabadhaada futada cad leh maasha allah alla daaraad futacado ilaah ha iga kiin qaad war la-aantiinaan ku dhaha xayaatada maba soconaysaba shaleema kaa balaadir la-aan ma socone kaa balaadirkeenaa tiin idinka ya alfiine inshaladisiinaya saasaa ku salaamintiin cidda dhulka la leh u hareysa xaasuubihe mug ma ooyhe ya ay futacade salaan allah kugu taalo ya hangool intaa gelisidaan ku dhaha wejiga saa u caddaysa dabada gudaheedan u caddeen waxaa ii daran inuu wejiga bis cad yahay cajirahana madow yihiin dhibaataa ku haysata aan laakiin kulli waa isla madooba aba soo wejigeega u madow yahay gacanteeda u madowdah dabadeedana u madowdah sanbaraad iskugu ah ka bacdi qaraadkeyga xataa saliidaa ka da-aysa waxaan diidaa hadda inaa ay aragtiin ya timaha awrwa
هاي والله مرانة ما عنده لما كان حناخان ويا با فعف عني بيبي عند بدا يوم ذو التاد وعدها بيور ان سيمبل ما عنده ده ادي لان ديرا تا ان قاقاب سكروغو كو دميرا دامنا صنع اكو عافي ماذا يس انتاس انان اسطح اني ماي جاب اس دان ابايا والله انت وحا اصوى قال كلي جنبل ادي يو كوا كولا ميذيو اتك يو كسار نكتغي لول كان انسو قارني عاد كمار تسيد روب سو دي ادون waa ii muuqataa abaa dhabarkiinii oo muuqdo waxa dhabarka sii muuqda iyo kamiya cabdibile miya waaya ma ahan warbidaartii harta ma ahan balaarti ma ahan waa ii muuqataa sidii nimankii ma xusuustaa jabka ku dhacay dictatoryaashii hore ya dadka sumayn jiray liibiya ninkii waxaan ku dhahay teendada seexan jiray aakhirkii ma aragtay god in laga soo bixiyey ninkii soo joog laga waayay aabbaaya soo jiifa laga helay adii buuxa daahir idinkoo wax kale sheegaysiina waa idin arkaa ya marka maxaa cabdullaahi farmaajo inta la wado sidii madaxweynihii serbiya la maxaan ku dhahay isheeg la xakameeyo 6700 aan 15 sano qaarkood gaarinta greega uu u dhigay alaabtaas marka saaxiibka hadda aad la jirtid ma aragta ya ani hawii mas'uul ka mihi aabbaaya hal nafoon qaba iyo goofkaas anaa iskale leh mahan la fadhiyaahay aabbaaya anoo fatadeed madow waxaan kuu sheegaa sanaa allah kugu taalmaandhay rabbi i rasuul salaa allah kugu taalmaandhay salaa allah kugu taal ilaahay wejigiis waa iska kaa jeclaahe hooye ma hooyete alxamdu al shukr almulkullah juuqdaada waa la waay iska hawiya dawad xishood ma jira nabiil jaamac xishoodka intay ka keenay gabartaan ee todlaankeeda dheer war ciddan oo hadda issoo qaawinaya ramadaana buuxa daahir baxsoo arag walaashay buuxa daahir yaa jirkoos yarta waxaan ku dhahay faraha cidiyaha leh adaaba soon iyo soonsoon iyo war waxaan ku dhahay ciddan gacan iyo lug iyo lix farooda u taaga gacan iyo lugaan ku dhahay gacan iyo lug iyo lix farood saluu aad dhahay waa idiin taagana xishoodka aa sheegays intee laga keenaa marka hore dictionarigoodaba ma ku jiraan arya emoji dhuusaay iyo emoji xaaraay soo dhigaa ayaa ka ahan annagaa ku jecel leh maxaa tiri falas cumar cawada waa soo dhunta aryaada sambuuskiina dubta aryaada dadka maxaan ku dhahaa ii sheeg ee hadda waaga u baryeysa iyo dadka sii suxuuranaya ani i don't know how life is in wherever you are i just wanna say buuxa daahire abaayo qurxe buuxa daahire yarta ingiriiska soo gasho oo maxaa cabdullaahi farmaajo waxaa mar leeyahay abaayo goofka gacal mooda gabartiisa ma maalin la duuliyowa budki barkaan la duuliyo waa baarlamaanka leeyihiin ma maqash ya ganzabno goofka anaka iskala bebe am xaar lay keeni laheda kenya lay keeni nigeria lay keeni laheda fahad yasin iyo qadar lay keeni erdogan iyo maxamed cabdullaahi walaalo waay aabbaayo turkishka deg ka guur ingiriiska maxamed cabdullaahi farmaajo saas sida ukun camal ma aragta dhoor dhoor wuxuu haybad iyo sharaf wuxuu lahaayaan ku dhahay jeela suga abaa cadde jeel war crime asaga iyo fahad yaasiin they gonna end up in isolation and you will regret forever and a day marka taariikhdiisa lagu soo qiro oo la keeno ma aragtay lot of you guys have to go so many times in hajj because hadda candhuufta aad tufaysiin habeen ramadaan excuse ma balihiidba hadda shaydaanka waa xiran yahay aad marka wixii la cabaadays aan buuxu daahire hal wax le rabaa baa inaan kuu sheego ani wallaahi bilaa walaashay aad tahay gabar soomaaliyaad tahay ilmahaaga ee duu ahaysaa marka hore kow oo soo gashay aan ku xasuustaa waa cabaadaysa ilmihii waa dhiibto am sorry ba still adaa dhashaa baa aniga inta ilmahaaga ma joogaan laakiin anaad waxaan kuu sheegaa kala go'i mayna ani adiga kala harimayne waxubso buuxa daahire kala harimayne waxubso
هذا الكيك انا قبسو بوحوي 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 الباهينا اسكو يا هو قدي اذكو دعيسو بوحو انو مباكا غهورين المهاج ايدو ذا كلا هاريمين وحبسو كلا هاريمين وحبسو بوحو ما ديجي دعانكا I love you, babe. Formaggio is out. Eddie, look ahead. I'll buy. I'm your mother. You need the American monk. I'm going to buy you a pasta, baby. Ti invitiamo. Non abbiamo uqdat. Ninki noi mad. Lama di su kum sida laga furt ilahana bar rehamar anna hana anak. Jarir isman rehamar isman barawu isman ishon ka ishon isman. War waxaan ku dhahay wixii la soo diido dhan ilmo Ismaan. Yeah. Welcome aan ku dhahay. Back to reality baby. Wixii shirbaa waa shirbaa, ki buranbura waa buranbura, ki dhanteena waa dhanteena, ki wala saqa ciyaara waa ciyaaraya. Xamar maan dhahay waa la wada leeyahay minay nabad jirto. Aabbahay nin walba shaqadiisa uu yaqaano qabsaha. Meeshaan laankayga baa dheer iyo ma qafici kari iyo ma dhuusi kari iyo hali qaada iyo cagaha la iga tirtiro this is not slavery time aba kunta kinta historygiis waa la soo baabkaas baabulaahiyas ahay abaa kan koo ka qiimo badan lahaa diidne do you really think we're gonna go back to maxaan ku dhahay ii sheeg slavery time iilaankeyga baa dheer iyo maxaan ku dhahaya analfabet waxaan ku dhahay waxa uu ka hadlaayay iyo waxa uu sheegayba aan la kala garanayn the use kadaba the use fooqa the use فوق analphabet ما انك محابو ما انتنا ودين دك وحي اادونا هرمر مارس يال اادو انك حتى وحان لقي وحان كود هاي بلو قود لا وحم قريقان فينش ما هاد ليقان نينك دما يا وزيرك ورفع فنت اها وحو ربو صوت فوها this is crazy town that is not government that well اسوا بس دين اي وحي ارور سكرتين اي انا فيري وحي الهي كو عالفا انيقا I'm not the one who gave you It's none of my business. All I'm asking you is tartib. Hubkan jinna adda oot umalaysid guriga aabaha iyo habarta in laga skaane. Iyo baasadan adka dharagta. Maan daw jizaka la ahsanta ma baka suga hiya. Niyo aniga dabada xabaha ayy gil awalay madobeed xabad maa si qaadi karta. Dabada yidi oba madobeed oot adiga iyo shakto daarad ismaila. Reb bin Hashim. Wala la ma'ano please. Dabada yidi no madobeed xabata no gudarne niyo. Wallahi that's not fair. Ala ayy tihal. Warkay gmashan okso gabina. إلهي درتي سأذين جعلا هيري ولالو عقدتا دا إسجلسي أود عيلانا يتصدن صنو حمر سأود اسم التكلية هدا هدادكو أويهيسو أبو أبايا أن حاكوسو بكراهي إلهي درتي سأكود عدا إن حمر لابستو هاوية إنو شب كادوهو وحين دو دميها دمي ميسد واكو ديلا إدلي ميسد ودن كان هيسا حاران حاران قبس ميسد بيوران سيمبل إنتا سلا اسكو هيسانا هدا قرتد الحمدو أبايا هدا قرويس كوي هور سيد لو غرسيل لو غرسينا صندوق جانا سا قبنا اي كورنت ان كدب بودا اي ان دا ادان كدب بحد بحد غلاس كان فانك شيما لقيتك متقانا غور ما لقيتك وركاس رياليتي از الماتيريال مو ودا دقنا مسوا ودا قسنا ما هو انا جيد سيد لو يرينا الهه نبر سيد لا يدين كغا امس فانكينا اي فتتتتتقي عندو فتفكينا وا ادن لا قبسن مجه أباي حنكو شجعني يا بوحدة هري سلا الله كوتال أباي أنا كمان نبع المه يددو ذا أه سانكو شيء كلا هري ميني وحبسو أنا هذيك يا ما شاء هذيك دارات كتا أنا كتير دبو ذم ذو بدا don't forget that proud كو أهو اللي يا I don't تدي مو باب happy أكون ألان لكن دبينا دجلاتا آذينا جنبا آذينا أنا صفية على وابران برين هذا ربنا أجرارين هذا ربنا جار دميران وذينا الله بدل إن أنت كلا فريسم you have nothing to complain about you wanna be with us أهلا you wanna be land there is still أهلا وسهلا the only thing أنك أيه لنا وحواء لانجابة تهوية تها أنا كنا واسرة